wasaaradda cadaaladda gobolka Jubbaland ayaa amarada dhigtay macaahidda iyo dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, dhinaca kalena xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Wasaaradda ayaa sheegtay in arrintan lagu ogol leeyahay ogaanshaha tirakoob sax ah ee xarumaha waxbarashada ee halkaasi ku yaala si loo maareeyo loona ogaado tayada waxbarashada ee magaalada Kismaayo. Agaasimaha waaxda diinta iyo waqaafta wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta la wadaagay amarkan ka soo baxay wasaaradda. Laakiin shayga aan rabno waxa weeye anagu oo madaarista guud ahaan aan ka rabno, madaarista aan soo diiwaangelin ay soo diiwaangeliyaan oo wasaaraddu ay aqoonsato, maxaan ku dhahay madaarista la aqoonsado. Weli waxaa laga dadaalayaa in mataqaanaa ay wasaaraddu ay xulay saarto madarisooyinka, waa laga dadaalayaa. Waxaan rabnaa inay iyagu u hoggaansamaan, sistamka u hoggaansamaan. Qur-aanku ma aha shayga ugu liita ee qof waliba iska furan kara, maaha. Qur-aanku shayga ugu liita ee qof waliba iska furan kara, ee qof waliba si door ugu tasarrufi kara, maaha. Waa shay ugu sarreeyey oo la rabo dad gaar ah oo xul ah inay qur-aanka dhigaan. Marka insha allahu tacaala tartan diiwaangelinta madaaristu dugsiyada qur-aanku way socotaa, wax yar baa dhiman. Waxaan insha allah rabnaa inaan kusoo gebagabeyno bilaha soo socda si macalimiinta loogu sameeyo tababar iyo maxaan ku dhahay waxyaabo dheeriya. Insha allahu tacaala inta haddii aan iri waxaan rajaynayaa wasiirkii baa jooga. Saad ogtiin wasaaradda indhowaale waxay ku howlaneed ama ay dardargelin ku waday diiwaangelinta madaarista, macaahidda diiniga ah iyo masaajidda. Dhammaan waxay inaga anfacayaan, baan isleeyahay dhowr maado ah. Kow, bal in loo ogaado horta macalimiinta ahaysana quwaalitigooda iyo tayada ay leeyihiin iyo inay wax baraan heerka ay ka joogaan. Way soo barteen dabcan inay wax baraan oo wax gudbiyaan, bal agooda ay u leeyihiin inaan ogaano. Ardayda wax noo baranaysa lafteeda inaan ogaano, bal tayadooda iyo qaabka ay wax u baranayaan iyo duruufaha ay wax ku baranayaan inaan ka warqabno, oo dowladda ay la socoto ay xog dhammaystiran ka hayso, ayay inaga caawinaysaa. Waxaa kale oo inaga caawinaysaa saan wada ognahay oo dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalado amni aada u dhibaato badan, argagixisadii ay meel walba kusoo dhuumanayso, magaca diinta ayaan ugu badan ay ku dhuumanayaan, ay dadka ku dhibaataynayaan. Sidaa darteed baadan waxay naga kaalmaynaysaa in laamaha amniga ay u fududaato. Zikriye Cusmaan Cabdizikriye, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.